anaga dimaad waxaa nagu soo maray nin soomaali ah oo ka jabri ah, caqiidat aljabriya aaminsan, oo yaxtaju bilqadar cala almacaasi. dadku marka xaqa ilaahay in laga hadlayo waa ilaahay in la wixido, la adeeco, amarkiisa la qaato, macaasida laga tago ayay qadarka deliishadaan. laakiin arrimahooda iyo tasarufaadkooda markay taagan tahay iyo masaalixdooda iyo tacaamulka iyaga iyo dad kale ka dhexeeya, qadar kama deliishanayaan, dadkuna inay qadar u deliishadaan ma ogola. wax aanay nafooda raalli uga ahayn ayay ilaahay raalli uga noqonayaan. tusaalayaasheeduna way badan yihiin. qofka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan wadada masaajidka haddada albaabkaa ka baxdo, nin waalan ba halkaa qori la taagan oo qofkii halkaa maraba uu tooganayaa malaq waxaa halkaa meyd yaalla, waad yaabaysaa. laakiin haddaad kan ka baxdo waa nabad. kamay ka baxayaan? kan nabaddaabay dooranayaan soo ma? qadarka madelishana ma odhanayan, waar hadduu ilaahay noo qadaray uu la toogan, haddii kale la toogan maayo. ka sidaa yidhaahda iyo cuduuna wagayra caaqilin, wax kala garanay ma habeelin. waa asbaabta qadar, asbaabta qadarka ka mid a, waa asbaabta la timaado. hadhowna wuxuu leeyahay janniya naartu ilaahay ii qadaray baan gelayaa, waxbaan u tukan maayo. dee jannadana asbaab baa lagu galay, ilaahay kuu sheegay, naartana asbaab baa lagu galaa. mid adiga ilaahay uu ogaaday hore uu ogaa inaad geli doonto oo uu kuusii qorayna ma ogin, dee sababta saxdaa la kaalay. jannada lagu gelaya naarna lagaga badbaadayo. hadduu qof xoolihiisa xado oo idhaahdo ilaahay ba ay qadareen inaan ku xado, qadarka ilaahay baa diidantayn, muumin bilqadar miyaanad ahayn? wax ilaahay ii qadaray maxaad ugu ciqaabaysaa niyo? ood ii xidhaysaa maad u leedahay? anigan gacmaha laga jaro ma yeelayo. hadduu qof qof kaa dilo, aqatalahu biqadar illaah am bigayrihi, qadar ilaahay buu ku dilay mise qadar la-aan buu ku dilay? qadar ilaahay buu ku dilay. cadhow cirkaa maraya kaas walaa inaa ciil baxahay, meydkaa la aasi maayo ilaa lagu dul xiro. hadduu qadarka deliishada kaas ka war ya. alimaam sicdi raxima allahu tacaala qisuu sheegaa kitaab risaalo yaro uu leeyahay oo qadarka uu kaga hadlo aada u fiican. beri hore igu dambeysay qisaas waxay ku saabsanayd nin qadarka diidanaa ayaa ma qadarka u deliishan jiray khaladaadkiisa, ayaa caruurtiisii nin buu u dhiibay, xoolihiisiina nin buu u dhiibay. kii caruurta u dhiibay baa ku soo noqda, wuxuu yidhi sabir iyo iimaan oo wada dhinteen. waxaa dhahay meel barkad mise ballibay ayaanu ku dabaasho, shoo dabaasha may aqoono oo wada quuseen. arrinkaan kugu dhacdee waad ogeyd dabaasha inaanay aqoone, maxaad caruurta biyaha ugu ogolaatay? dee ilaahay baa qadaray. haye kii xoolaa u dhibay wuxuu yidhi xoolihii sabir iyo iimaan way dhammaadeen. oo maxaa dhacay meel abaar qamaaciira waxay ku foorarsadaan aan lahayn baan geeyey. arrinkaan kugu dhacdee dhulka daaqa leh maxaad u geyn weyday? ilaahay baa qadaray, halkaa geeyey. dee markaasuu afaaq uu soo miraabay isogaaday inuu khaldanaa markuu khaladaadkiisa qadarka u deliishanay. annaga damaaj waxaa nagu soo maray nin soomaali ah oo ka jabri ah, caqiidat aljabriya aaminsan, oo yaxtaju bilqadar cala almacaasi. marka waan iska tijaabinay oo xagga dambe intaanu kaga nimaadnaanu feer xagga dambe kaga dhufan jiray gig su-aalwaas maxaad feerkaa ku dhufatay? waanu khasbanee annagaa ikhtiyaarnay inaan feer kugu dhufano, waa nagu soo kaa riixe. dee miyuu yeelaya anaga feerkayga daaya ay ku leeyay soo adiga ilaa waa la khasbay. dee maxaanu kaa dayna, anaga kaa dayn karnaa anagu? qof la soo riixo kalaan dhahay ya. marka insaanku waa saaynu sheegnay, ma ogola isaga markay taagan tahay in qadar loo deliishado, xuquuqdiisa in la dayaco qadar loo deliishado, khaladaad iyo gaf in lagu sameeyo qadar loo deliishado ma ogola. ilaahay xaqiisina intuu meel kaga dhaco ayuu qadar deliishanaya.
قدر وليبا مجهولة بالنسبة لي أنا أوجي سيدي لا يحق قدري ما أوجي.